kulankan oo isoo soo baxaa oo soo qaban qaabiyay ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ku taageerayeen waxqabadka xukuumadda federaalka Soomaaliya muddadii ay jirtay gaar ahaan wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo wasaaradda gaadiidka dowladda iyo hawada doorka ay ka qaateen horumarinta wasaaradooda qaar kamid ah mas'uuliyiinta ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka gobolka Banaadir oo ka hadlay halkaas ayaa soo dhaweeyay waxqabadka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradahaasi waxa kaloo sheegayna wasiirada arrinkan ku dhawaaqay ee ka shaqeeyay ee rugtu ganacsiga kala diray waa u hambalyeynayna haddana waa u hambalyeynayna haddana mar saddexaad aan u hambalyeynayna siday u garteen kuwa sarana allah qaybta dhagaxa haddii aan idhaahdo caqabad weyn ayaa dul sarrayd in mudaaba waayo kaawooyinkooda xor u maaysan ahayn waxa ay rag lacag lahaa intii meelay kaawooyinka duugayaan ilaa dhowr iyo soddona laga aasay ilaa dhowr iyo toban aaga dhowr iyo afartana jiradinka leexayn daab lagu ooday xor uma ahan gudoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka gobolka Banaadir Daahir Maxamuud Dirir oo ka hadlay goobta ayaa ku ammaanay xukuumadda federaalka Soomaaliya howlaha horumarineed ay ku tallaabsanaysaa wasiirkaas waxaan ku ammaanaynaa tallaabada geesinimada leh oo ay qaaday oo intii rugta ganacsigu wax kama jiraan waxaa la ganacsadu waa kuwan meeshan taagan ayuu inay ka tashadaan wasaaradda ku xirmaan wasaaraddu ay jeesaan ku codsanaysaa wasiir maalmahan ayaa ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka gobolka Banaadir oo kaashanaya maamulka gobolka Banaadir waxa ay wadeen howlo lagu dardargelinayo soo celinta bilicda gobolka Banaadir ee dhinaca wadooyinka ah Muuse Cismaan Abtow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed Muqdisho